wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay wali halkaas ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Galmudug iyo qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay doorashada ku soo dhacdo maamulkaasi. wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulamo kule madaxda maamulka Galmudug iyo Al-Sunna waxaana si gaar ah ula kulmeen madaxda xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo hogaamiyaha Al-Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxweynaha Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo la filayo inuu maanta ku biiro hadalladaasi. wararka laga helay ayaa sheegaya in hogaamiyaha sare ee Al-Sunna Macalin Maxamuud uu taageeray qorshaha dowladda federaalka ee doorashada ka dhacaysa Galmudug bisha soo socota si xal loogu gaaro khilaafka dheeraada ee maamulkaasi, laakiin waxaa si weyn arrintaas uga biyadiiday madaxweyne Xaaf. heshiiska hoose ee dowladda federaalka ay la gashay madaxda Al-Sunna ayaa la hadalhayaa si meesha looga madaxweyne Xaaf, waxayna arrintaasi si xoog leh u soo shacbaxday markii Al-Sunna ka hor timid qorshihii madaxweyne Xaaf ku doonayay inuu ka hor istaago wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir Sabriye. xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intooda badan taageeray madaxweyne Xaaf, waxaana ka soo baxaya warar ay ku eedeynayaan Al-Sunna inay ballantii uga baxday madaxweyne Xaaf. arrinta ugu weyn ee laga wada hadlayo ayaa ah in doorashada ka dhac doorasho inay ka dhacdo Galmudug, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xaaf uu meesha ka baxo, waxaana ogolaanshaha Al-Sunna ka dhigan yahay in waqtigii Xaaf ee Galmudug uu gabaabsi yahay, iyadoo xal loo helayo qaabkii heshiiska loo dhammayn lahaa isbedelka.